wareegtada wasiirku waxay ahayd muddadan dambe ee ka hadhay doorashada oo ka horreysay waqtigii la koreeyey ayaa wasiirku soo saaray xeer inta doorashada ka hadhay. Xeerkaas deegaan lagu shaqeeyo oo u banaynayo dee shuruucda dalka ay u banaynayso inuu soo saari karo wixii uu arko dee islaax iyo wanaag ku jiro iyo in waqtigu dhowaado. Hase yeeshee qoladaas iminka cid wax loogey ma jirte, forta majoro wax la yidhaahdo yaa ayay sameeyeen idaacaduhu marko maqalay, iyadana sharciyadda loo eegaya siday isu waafaqayaan iyo ka xoog weynaanaya digniintadii iyo xeerkii. Marka iyaga weli kabanaan naqdiin xeerka la eegaya, wareegtadiina waa sideedii, iyaguna halka way yimaadeen waa ka diiday cabashay noola yimaadeen waan diiday. Waxaan ku nidhi wixii wareegtadii wasiirku soo saaray baa ku qasbantiine sharciyadda fuliya. Halka markay waxba ka waayeen, intay meeshii tageen bay xog badan bay noqdeenoo ayay intay fadhiisteen bay foorsa ku fadhiisteen bay foorsana waa ku yidhi. Markaa sharciyad ba iyaga loo eegayaa ilaa iminkana weli wax hadalla kama bixin wasaaradda. Shalayta maayir iyo maayir ku-xigeen ayay doorteen, iminka ma waxaad leedahay maayirkaa iyo maayir ku-xigeenkii shalay la doortay waxba kama jiraan? Taasi dee kuma oran wax sharcigaa loo eegaya. Qayinuunku hadduu fasaxana waa iyagaa maamula, haddii aanu fasixinna qaynuuniyaddii baanu eegaynaa, tafsiirkeedaanu eegaynaa.